ee Akadeemiyadda Fankiyo Suugaanta Soomaaliya waliba marti ka haya Professor Maxamed Xaaji Mukhtar oo presentation ama ba khudbad muhiim ah inta ka jeediyay khudbadaha Professor Kiigu waliba ka saabsanayna balse afka maayga qaybanka gaadan lahay horumarinta luqadda af Soomaaliga iyo guud ahaan Soomaaliya ba su'aal dhowr ah ayaa Professor Kamilad dadka qayb galay ku waydiyeen horumarinta afka maayga iyo qaybtuska gaadada kora horumarinta afka Soomaaliga intaas hadda kulligeen waxa fiisanahay gabayadii laakiin muumin biyood iyo makay garaare iyo laashimintii waa weynaa ee koofur laga wada yaqiinay ee gobonimada qayb ay ku lahaayeen oo dhan hadii maanta aad tiraadid dadkaasi ama gabaygaas aad soo qaadatid waaba lagu qoslayaabo sidoo kale waxaa isweydiiyaa oo rabaa inaan ku weydiiyo afka oromada iyo afmayga wax ka dhexeeya xiriir miyey leeyihiin waa ku weydiin lahaa Professore 19 sano in la ka dari dastuurka kaliye mooye may kale alif may af hor hormar suubi waayo baarlamaanka dadka aan ka sarooy waa qofka oo gudoomiyaha oo kale waa qof may ah ma ka hadalo sidoo kale malka soo qoro beeshka golaha shacabka haa iyo dawladda Soomaaliya nin ogolaatoona manhaj oo la ka dar nin diyaarsiin waqti haadir kun oo gudi aan diyaarsan jare in oo afkaasayti la dardar giri iyo lacag oo markaasayti la dardar giri kor i dhalinyaro Soomaaliyeed iyo isiinban in ka jartan professor Dalaxa aad oo roogta yaani has aruurideena fadheetana may dhalinyantan waa una haddii waa sagaal meey dadkii dhaladii baana ee waa banay ba dadkii noo danbooy doon walaa inuu dhala doono wal aan diyaarinay sasato professorka naftirshay iyo su'aalo siyaab shir gudisinka jibaabi waliba usana sasato ku dowahay doorka afka may oo ka gaado kor horumariyowga afka Soomaaliga yaani comments la sameeynaayo kulligood waa comments aad u qiimo badan najla waxay تعليق في عم بي سميسي وحواية يعني وحي اسكود دي دي حتى ما جعلان لهيد أفكا إنا براتو إلى حد أي حتى دات شو كان ستي ورودي وتعليق مهم جدا يعني وأنا وحيابها ورودي لغنادة كالدوان اسكود فهمي كرايا يعني حتى هدي قور كيني أو نقضو مثلا قور أو مثلا ضد محاق وهلا يكو ماي كو هادلو ديس غور سدان وها كسو بخاي عرور او بايلينغوال توكل سما توكل فيري وها جرى موقتاي رونتي وحبلش لما سيغي لهن هدي سداس لو فكري لها هور شيكاديين وي كو جيرتي هدي ماركي 72 غي فرتان لا قورايي دواقيدان هدي لو داري لها انو وحان قبا ديبات بدن با وي نغه هري لها waxyaabaha oo dadka maartay ka gadoodinaya ama ka keenay murano noocaas waxa weeye waxay dareemayaan in la marginalize gareeyay bogtay in la liiday ama in waxoodii la qaadan kari waay gudiga af Soomaaliga ku noqda af Soomaaliga waxa la yiri eray bixinta marka la sameeynaayo hadii eray af maxaatir laga waayo xaqiiq raadina way isweydiyeen waxay yiraahdeen waxaan ka raadinayna ko af Carabiga ka raadinayna waa gifka ugu weynaa ee galeen bay ka mid tahay maxay u dhihi waayeen aan ka raadino afaf kale intan carabiga ila carabiga anagu moogtaan waa afnooma waa ajnabi weey yani waxay ahayd in la yiraahdo af jiidada aan ka raadino lo iyo dhaqankeeda ayaa yaqaan samagan beeraha aan ka raadino janaale dadka deega aan ka raadino xoola yani runtii waxyaabaha ay wax nagu sheegayaan hadan Soomaalinahay aan jeclahay inaan iska deyno aan iska ilaalino waxa wax naga kharibay wax kale ma ahay waxa way qab isla weyni ba jirta lagana qofka hadu isla weyn yahay oo isla yaada adaa wiilki adaa wax walba yaqaan adaa ugu fiican wax badan buu seegaya waxna looga baahan yahay caadifadaasi inaan meel iska digno aan naqono rational ya kunta what is on the ground hamish yalan aan soo noqon inta aan maartay yarahe qab weynidaas ay jirayso oo farteeda ka fiican afkayga ka fiican dhaqanka Soomaalidu ila hadda waxay la heshiin kari laa waxyaabo noocaas ayaa jiri karaa aniga hadda maxaa yani saaxiibkay uu sheegay wuxuu igu yiri hadda musawir ka qaadaya dadkan inta ku sawiray aniga kulligood waa wada joognay aniga kuma jiro Soomaali wargaba uu yiri
هذا ميت كهذا يا بدو أخذ دراية. محمد نور فرنسا ورتل كارلادي مقدشو.